بسم الله الرحمن الرحيم كلنكا ودا تشيغا مدخدي هوره iyo siyaasiinta waxa maanta soo gabagabobay oo magaalada Muqdisho ku soo gabagabobay kulan wada tashi oo socday laba maalmood oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday madaxdi hore iyo siyaasiinta dalka hore uga soo shaqeeyay kulanku waxa uu ku bilaawday jawi aad u wanaagsan saaka oo ay ka mahadceliyeen dhammaan mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay runtiina ay muujiyeen in wada tashiga noocan oo kale ah uusan dalka horey uga dhicin qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wada tashiga qaranka waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hannaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kala ah kow nooca doorashada dalka labo nidaamka madaxtinimada dalka saddex nidaamka xisbiyada badan afar guddiga doorashada qaranka shan midaynta mudaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo ugu dambayn lambar lix habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aad loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashadu ay socdaan kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hannaanka dowladdiska Soomaaliya iyo mas-uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowladdiska Soomaaliya ee soo socday wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wada tashiga arrimaha masiiriga ah waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena Soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo billaahi towfiiq